madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Hassan Sheekh Aadan iyo geega kulan la qaaday horjoogayaasha hay'adda UNICEF kulankaas iyo meebasaas oo kala ku qayb galana NGO oo caalamiye iyo wasiirada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shal ee wasiirka amniga ee dawladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wasiirka qorsheynta wasiirka tamarta iyo biyo dawladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dawladda goboleedka Koonfur Galbeed kulankaas iyo meeba geega shirkad doomiyay madaxweynaha dawladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya taaso geego xogog jal duwan iyo markaas isku waydiyaayeen waana iyo su'aalo in isku jawaabayeen wasaaradda caafimaadka ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo saasoo kale mayba iyo haban dhigtay istaraatiijiyadda ka eedan in xilligan kuleelad kala ka jira qaabkii oo markaas in xabdifaa lanka ku weera lahay mise lanku ku digtoonada lahay in diyaar garowga in kuleelaha waxyaabaha uu sababo saasoo kale hay'adda UNICEF iyo yeena balan qaadi goone ayaa soo biday intaas kureed markii shirkaha dhamaaday mayba warfadiyanka la hadlay afeenka madaxtooyada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Muhiidin Gaamadheere Bismillaahirrahmaanirrahiim ee maanta waxa xarunta ee madaxtooyada dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya soo gaaray wakhti ka socday UNICEF oo hoggaaminaya ee waa Jasper Mulla waxaana maxay ka hadlay ama laga hadlayay ee qaabkii ee dhibaatooyinka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida arrimaha caafimaadka ee waxbarashada iyo ee biyaha ee sifeynta kulankaas waxa shirka doominaya ama ee shirka doominaya iraade madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ee waxaana kamid ah golaha wasiirada qaar kamid ah sidoo kale waxa joogay in saraakiil ka socda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa laga hadlay in sidii daaweyn loo gaarsiin lahaa dadka dhibaateysan ama in ku jira xirooyinka qaxootiga gudaha u soo barakacay ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida magaalada Baydhabo iyo deegaanada kaleba sidoo kale sidii waxbarasho loogu heli lahaa caruurta inta badan ku dhibaateysan mise waxbarasho la'aanta ku ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida waxbarasho loogu heli lahaa sababtoo waa caruurta mustaqbalka beri iyaguna sidii loo badbaadin lahaa shacabkana loo badbaadin lahaa oo iyaguna aysan u noqon lahayn askar ama shabaab ay ugu faa'iideysan lahayn sidii caruurtaas wax loogu qaban lahaa mid kale waxay ahayd biyaha sida biyo fiican loo siin lahaa oo jeermiskaas loogu dil lahaa biyahaas biyo nadaafadooda aad u horsareysa dadka ay u heli lahaayeen si loogu hortago cudurro laga yaaba xilliga kuleeladka aan ku jirna inay yimaadaan sida cudurradaas loogu hortagi lahaa caafimaadka taas qayb bay ka ahayd weyn marka taas intaasoo dhan bay ahayd madaxweynahana aad buu u soo dhaweeyay arrimaha ay kala hadleen wuxuuna ku faray in howlahaasi la dardargeliyo haddii jeer madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay in wax loo qabta dadka deegaanadiisa uu asiga madaxda ka yahay marka shacabka soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka ku nool waxay u baahan yihiin badbaado rasmi ah wuxuuna madaxweynaha had iyo jeerba xoogga saara sidii loo heli lahaa badbaado rasmi ah wuxuuna ka codsaday in degmo kasta oo Koonfur Galbeed Soomaaliya 18 degmo ay inta badan ay xor yihiin oo ay ciidamada dawladda ay gacanta ku hayaan amnigoodan aad u sugan yahay sidii degmo kasta qayb loogu gaarsiin lahaa dadka soo barakacay Baydhabo ku soo wada barakacaya qof walba degmadiisa loogu celin lahaa degmadiisana wax loogu qaban lahaa UNICEF taas baa laga codsaday guud ahaan hay'adaha ku shaqul kala howlahaasi haddii jeer uu ka codsado madaxweynaha aad baa u maas kulankan iyo geega la waldhadeen hay'adda UNICEF ee madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo meebaha ka eeday hela muddooyinkii dambe kuleelo zaa'ida iyo biilaan ku jiran deegaanada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya taasoo geega daryeel wiin iyo markaas lanku baahanyay antiyo anfidyan dadka ka dhibaataysan amise dadka biilaanta hayta Abdirsaaq Idib Abdirsaaq Lucky TV-ga dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo